balabaha naftayda la galay waxaa ka mid ah in meel kasta oon tago iyo wax kasta oon qabto aan kaga tago sidii aan ugu yimiday si ka fiican. Ka waxaan rajaynayaa waxaynu halkan ku wadaagayno in aniga iyo idinkaba uu insha allah wax weyn ina taro oo inagoo kala faa'iidaysana aynu kala tagno. Walaalayaal, barnaamijyo iyo wacyi iyo macluumaad ku saabsan korriinka qofka inaan sameeyo baa bulshadeennu iga baratay. Muddo 12 sannadood ah haddaan si joogta ah oon kala go' lahayn ugu jiray masraxa bulshada Soomaalida ee aan beegsanayna maalin qura igamay maqal, igamay arag, igamana hayso wax ka baxsan wax qofnimada iyo qoyska iyo dadnimada dadka Soomaaliyeed dhisayo waxaan ahayn. waxaan ilaahay ugu mahadnaqayaa inuu igu sugay dariiqa. waxaanu ku noolnahay duni inaad amba tahay fududahay, markaa in aad dul joogtid dariiq aad u malaynaysid inuu adigana wax ku tarayo, dadkaagana wax tarayo. 12 sannadood oo isku xigxiga, iyada laftigeega 10. markii aan yaraayeen helay wacyiga ah in qofkoo gudihiisa ku mashquula oo naftiisa ka dhigta mashruuca ugu weynee uu haysto oo inuu isdhisaa u arka albaabka laga galo horumarku, markii wacyigaan helay ma noqon qof bakhayla oo isidhi adigu isku mashquuloo naftaada iyo qoyskaaga uun ku ekow. laakiin lixa jeclo aan ka qabay dadkan la korayay iyo dadweynaha Soomaalida ayaa igu khasbay inaan isidhaaho macluumaadkani hadduu adigu bedelay qof kalena uu bedeli karaaye fidi. markaasay ahayd markii aan masraxa fuulay ee anigoo yar, tamar yar, resourceskiiyo khayraadka iyo ag yaalla ay suquuqul yihiin. waxa keliyana ay ahayd niyad wanaagsan iyo jacayl aan jecelahay inaan sidaan u fikirayo sheego, wax kale mahay. markaa bulshadaydaan ku dhex korayay macluumaadkan anigu helay, aan u malaynayay inaanay helini way qariibsatay. markaa waxaan kala kulmay dagaal faker oo aad u weyn, iyo waxaan rabay inaan ka sheekaysano laba shay. labadaa shay waxa weeye, qof kastoo halkan fadhiyaa wuxuu u fadhiyaa waayo wuxuu u malaynayaa halka inay tahay meel ka mid a meelaha u dhoweynaya waxa qalbigiisa u dhowo muhiimka. ma saxanahay mise waan khaldanahay? wax kastood qabatid maalin kastoo ka mid a maalmahaagu waxaad u malaynaysaa inuu yahay wax weyn oo wax kuu dhoweynaya rajo aad yaryanaysa, sax sama? okay. marka waxaan maanta ka sheekaysanaynaa inuu qofku wax noqdo ahaantiisa iyo qof ahaantiisa, inuu qoyskiisa wax taro, dadku ka dhashay wax taro, si guudna ibni aadantinimada iyo dadka caalamka ku nool uu qof faa'iido ula u noqdo, ama sir baa mise waa system? kaanu waxaan idinla wadaagayaa waxaan ka aqaan wax noqoshada, waxaan ka ogahay isbeddelka qofku uu samayn karo. intaanan ku dhex jiray baadigoobka waxaan noqon karo ee aan ku dadaalayay inaan nafteeda ka qaado qodobka koowaad ee geynaya qodobka labaad, intaa wixii aan ku bartay iyo wixii aan ka bartay qof kastoon u malaynaya inuu natiijo fiican dadaalkiisa ka keenay. waxaan ku bilaabayaa walaalayaal, hadda maxaan ahay ayaan ku miisaamaynaa oon barbar dhigaynaa maxaan noqon karaa. halka waxaa ka soo baxaysa inaad haysid dariiqii aad wax ku noqon lahayd iyo inaad amba tahay ood kasii fogaanaysid dariiqaa laftigiisa, halkaas ka soo baxaysa. in si joogta aad ugu joogto dariiq ku geynaya wax qalbigaaga macno u leh, inaad si joogta aad naftaada ugu ilaaliso dariiq aad isleedahay wuxuu kuu dhoweynayaa meeshaad rabtid inaad tigtid. maalin kasta waxaad su'aasha maskaxdeeda ku noqnoqotaa ay tahay maxamed, ma joogtaa dariiqii kuu dhoweynayay wax macno kuu leh? hadday su'aashu haa tahay, anuu walwalsanay masiixda. maalin kasta oo waqtigayga ama aan tamartayda geeyo meel aan isleeyahay waxay kaa weecisay meeshii kuu muhiimkii, adoo walwalsan maasiixanaysa. aniguna maaha, waa inagoo dhan. waxaa laga yaabaa inaanad kuu qornayn, waxaa laga yaabaa inaanad cod dheer ku sheegi karin, laakiin qalbigaaga waxa ku jira wax kuu muhiima ood isleedahay, halkaas waa inaan mar soo taataa. soo sax ma? wuxuu noqon karaa wax shaqada la xidhiidha,
wuxuu noqon karaa wax la xidhiidha maaliyadda, wuxuu noqon karaa wax xidhiidhada la xidhiidha, wuxuu noqon karaa wax ruuxaaniyaadka la xidhiidha, wuxuu noqon karaa wax caafimaadkaaga la xidhiidha. Qof walba wax baa qalbigiisa u dhow. Marka waxaas hadda qalbigaaga u dhow ama sheego ama ha sheegan ama ha qornaado ama yaanu qornaan, su'aashu waxa weeyaan waxaa qalbigaaga u dhow dhinaciisi ma u socotaa? Hadda halkanaad fadhida laftigeegu ma halkaasay u socotaa, mise halkaasay ku tahay maaynas oo laga jaraya? Marka anu waxaan intii aan ku jiray masraxa naftayda kula dadaalayay inaan naftayda soo saaroon meel keeno, naftayda aan koriyoon, iska dhigo qof macno leh, qof naftiisa ka adag, qof goobo kastuu joogo faa'iido kordhin kara. Intaasaan isku dayay. Maan haysan imkaaniyaad badan oo wax iga dhiga. Waxyaabaha qiilka ay ka dhigtaan dadka aan abaarin waxa ma aragtay dhabta ay tahay laga jawaabo, waxay qiil ka dhigtaan waayo ma haysta resourceskii. Waa run marka laga hadlayo isbeddel ama wax noqosho ama wax gaadhid, waxa markaaba maskaxdaada ku soo degdegaya maxaa ii saamaxayay inaan wax gaadho, soo ma? Waa resourceskii. Laakiin arrintan laga dhuuman karinee dhabtii waa halkan. Darajo kastoo noloshaada, marxalad kastoo noloshaada ku jirto, waxay u baahan tahay qof kale oo adiga different you ayay u baahan tahay. Sidaad u fakaraysaa waxay ku siisay waxaad hadda haysato. Qofkaad hadda tahay wuxuu ku siiyey waxaad hadda haysato. waxa kaa maqanna waxa keeni kara qof ka duwan adigu qofkaa tahay. Qaacido waxay jirta marka laga hadlayo the psychology of achievement. Dad wax weyn rabtid waa inaad wax weyn noqotid. Ahaanshahay ka bilaabantaa, lahaanshaha kama bilaabanto. Hadda haddii qof aan ismoodayay inaanu wax weyn gaadhi karin aynu siino khayraad badan, khayraadkaas badan ima damaanad qaaday inuu meeshaa gaadhi karo unless uu barto in khayraadka sida loo isticmaalo. Anu dhawid waxaan internetka ku arkay, waanad aragtay, maan umalaynaya nin god ku dhex jira salaan waad garanaysaa. Haddii aynu kala lahjada duwano gobollo kala duwan aynu ka nimanay jaranjaro marka anadaasoo badan baa yaalla meesha godku ku jiro. Salaanadaasi ma tiirsano markaasaa uma taagnaa, laakiin way fidsan yihiin. iyagoo fidsan bay istul yaallaan. ninkaasi wuxuu isku dayay inuu salaanada istul saarsaaro istul saarsaaro si uu uga soo baxo, kamana soo bixin weli. waxa u fududayd oo saxdu ahayd inuu salaanada mid ka mid ah intuu qaado sare istaajiyo oo si fudud soo fuulo. khayraadkii oo batay iyo salaano badan oo meesha yaallaa ninkaa godka kamay soo saarin. dhibaatada ugu weynee innaga soomaalida dhexdeeda ka jirtaana waa taa. waxa ku badbaadin karaa inaad adigu noqotid resourceful, inaad taqaanid xirfadda iyo farsamada looga faa'iidaysta khayraadka. markaa kuguma filna inaad khayraad badan haysatid. dadka qaar waxay kaga dhigtay badnaan inaynu raadino wax badan, lacag badan, magac badan, dad badan, meel badan, dhul badan. badnaan baa inagaga dhigtay, waayo laga yaabaa background-keen markaad dib ugu noqoto korriinkeenna iyo mujtamacaan ka nimanay, waxaa laga yaabaa waxaan ku soo kornay nolol suquuqu leh oo wax walba inagu yar yihiin. markaa psychologically waxaa qalbigaaga degan in waxaas kugu yar darteed aad waxu seegtay. markaa halkaa waxay noqonaysaa inaan dib ugu noqono nidhaahno wax badani maaha damaanadee. damaanadu waxa weeye waxaan haya sideen u isticmaali karaa. waxaa la yidhi doqon sii $100 wuxuu kuu soo noqon isagoo haysta alaabu soo gatay. qof abqari oo caqli leh oo fakara sii $100 wuxuu kuu soo noqon isagoo $200 wata. qofna wuxuu garanayaa $100 looga shaqaysiiyo, qofna wuxuu garanayaa $100 wax loogu soo gato. qof maanhaggiisi waxa weeye lacag marka la arko waa la isticmaalaa, qofna maanhaggiisi waxa weeye lacag marka la arko meel baa la dhigaa oo iyadaa loo saamaxay inay shaqaysiiso. qof maanhaggiisi waxa weeyaan dollar kasta oo noloshaada dhex yaala waa shaqaalahaagii, haddaad shaqo u dirtood shaqo geliso lacag kaluu keeni doonaa. marka eg maaha khayraadka waxa isbeddelka nolosheenna ku keenaya. isbeddelka waxa nolosheenna ku keenaya waa sidaa khayraadka u arag, waa waxaan haysanay imkaaniyaadka adduunyada lesaan u arag. so here is a system. waxyaaba aanu aan isleeyahay way kuu shaqeeyeen oo macno u yeeleen noloshaada oo natiijooyin macno kuu lahaabay kuu fududeeyeen ayaan idinla wadaagayaa. anay waxay tartay it changed me. dadka badankiisa halkan fadhiya waxaa laga yaabaa inaanay yaraantaydii garanayn, qof ahaan inaanay garanayn baa laga yaabaa. laakiin barasho wanaagsan anaa iskaa baraya maanta. markaan yaraayan koray malqaacaddahaba afkayga kumaan haysan, cidna imay aqoon, qof tirsan oo mujtamaca dhexdiisa dadka la tilmaamo ma ahayn, qoys ladan kamaan iman, kumaan soo korin nolosha ugu qurux badaneed ku riyoonayso ama ciyaalkaaga aad u rabto inaad u samayso. taa cagsigeyga waxaan ku soo koray nolol adag, suquuqul badan, hayn yar, baahi badan, dagaal iyo colaad.
gudahay ugu dunduusanaa tiir qoro kor iyo xayn karo ii jiray ma jiro xitaa wajigayga dadka maan deeqsiin jirin si aanaan dadka isku arkaan dugsiga laga sii baxaya ama la soo galayo ama waan ka daahi jiray si dadku markay u galaan aan keliga u galoon layii arag level of lack of confidence aan ka soo baxay kaas waa this man arkay wax qiima ii yeelay and I had no clue si aan waxu noqon karo duruufaha iyo dhibaatooyinkaan soo arkay baa ii sheegay inaan waxba noqon karin iyadoo san waxyihiin jimce maalin anagu masaajidka jaarkaa ku tukanaya ayaa sheekhu wuxuu yidhi intaan ku ducaysanayno ilaahw dhibaatada iga ilaali waxaad tidhaahdaa ilaahw diyadu waa imtixaani joog baa leeyahay ee dhabarkii adkaysan lahaysay ma aqaan waxbaa maskaxdayda isbedelay marka hore waxaan ka baqi jiray dhibaatooyinka waxaan islahaa adoo sidaa ku sugan haddii dhibaato ka weyday timaado dee waad hooyatay but that day I don't know waxbaa isbedelay waxa ii daarmay markaa faham ah no intaad ka baqaysid inay wax dhacaan waxaad ka baqdaa inaad waxa u adkaysan weydo so leydhkii iigu shidnaa masalooyinka iyo dhibaatooyinka iyo caqabaduhu wuxuu ku soo wareegay gudahayga waxaan isweydiiyey markaa hadday maanta wax dhacaan ama wax kugu dhacaan ma aad wax weydid intay leeg ba sii joogi kartaa ma u adkaysan kartaa ma ka soo gudbi kartaa marka waxay noqotay masalo naftaydii ku saabsan marka waxa ii soo baxday maxsuul ah wax kastoo dhici kara ama wax kastoo hareerahaaga ka dhacay ama wax kastoo kugu dhaca waxaa ka weyn waxa gudahaaga ka dhaca waabaa ii baryay waxa marka aan ku baraarugay uun shaqaduba inay tahay shaqada bannaanka tu ka duwan oo shaqo gudeed inay tahay markaasaan bilaabay marka inaan gudahayga ku mashquulo gudahayga soo dhiso iska soo shaqeeyo oo baylaha badan oo aan moodayay inay hareerahayga taallo ayaa maskaxdeedii ka jeesatay waxaa ku soo jeesatay meelaha badan oo gudahayga taalay waa markii iigu horreysay noloshayda aan bilaabay inaan tallaabooyin dhab ah oo aan ka tashaday oo qorshaysan aan u qaaday inaan anigu iskoriyoon anigu isku mashquulo oon xirfada barto oon luuqada barto oon dad barto marka halkaasaan ka soo bilaabay qodobadan aan idiin sheegaya hadda waa wixii aanay dhinaca kale ii jeediyay idinkana waan hubaa ama elements ka midii noloshaada way soo mareen wixii ugu horreeyeen isidhi way ku beddeleen ama waxbay kuu tareen ma ogeyn markaa but now hadda markaan xalka joogo markaan dib u eego waxaan isleeyahay waa tan sheekadii ciyaartaada beddeshay kow waxa ahayd maskaxda intaa yare kurka waa aragteen anoo leebon madaxaa ka soo adkow waxa dhan ee laga sheekaynaya waa intaa intaa yar ka soo adkow maankaa intaa yaree kurkaaga hadda ka soo adkaato wax walba waad ka adag tahay waxa ugu horreeyeen ka soo adkaaday wuxuu ahaa maan hageya so waddankii baynu ku soo wada kornay soo duruufaha la koraysaa waxay leeyihiin saamayn qalbigaaga ku reebaan mararka qaar dadka qaar waxay qeexdooda ama identitygooga ka soo qaataan dhibaatooyinka ku dhacay maadaama wax kugu dhaceen waxaad isleedahay waxaasaa tahay ilaad hesho farash kuu sheega in dhibaatadii adigu aydaad isku midana dhibaatadu ay dhib tahay adiguna qof kale aad tahay ilaa definition noocayaad hesho dee dib isku qeexdo dadku waxay u badan yihiin waxyaabaha ku dhacay inay ka soo qaataan qeexdooda wixii ugu horreeyey markaan isiri inaad wax ka bedel saan u fekerayahay sheekan markaa idinka sheekaynaya waxaa jira nin xaafis la yidhaha oo sheeko caana oo marka laga hadlayo maanhagga tusaale loo soo qaato xaafis wuxuu deganaa tuulo yar markaa meel yaroo beer yar buu lahaa beertaa qulqul yaroo biyaa dhex mari jiray nin iska lada buu ahaa qoyskiisii xaaskiisii ciyaalkiisii xoolihiisii nin ilaahay nimceeyo iska degan buu ahaa nolosheena kama dhammaato ka jiidho qof kaa jiidho maaragtay daaqadaha walwalka kuu fura inagama dhammaado waa aragteen waxa laga yaabaa baa u yimidee ninkii wuxuu ku yidhi wariyaa ma intanaad ku qanacsan tahay ma intan war qeyrkaa wax waxaa ka weyn buu yiigsanayaa weliba dadkeennu aad baan farshaxan ugu haysanaa in lagaa niyo jibinayo qeyrkaa baa lagu odhay marka qeyrkaa lagu dhaha meel baa lagu qabanaya waxaa isleedahay wallaahi waa runtii ayaa isleedahay wuxuu ku yidhi qeyrkaa adduunyuu higsanayaa magaalooyin buu dhisanayaa waddanno dhan bay maamulaan adiguna waxa kaa beer yar aragtay ar yar dul fadhida wa oo maxaan sameeyaa buu yidhi markaa wuxuu yidhi haddaad suulkaa in leeg oo dahabe hesho ama dhaymana magaaladaadoo dhan baad gadan kartaa haddaad feerkaa in leeg oo dhaymana heshana waxaad gadan kartaa waddankaagoo dhan markaa dheeman baa adduunka ka shidane dheeman raadsa buu ku yidhi oo dhulka dhan uga dhaqaan wuu ka tegay ninkii saaxiibkeegu waxaa bilaabay marka waxa u furmay daaqadii walwalka iyo walbahaalka waynaa nagu badan tahay habeenkii ma seexan markaa saaxiibkeeg arbayniyo arrintaasi run tahay arrintaa armay wax ka jiraan war markaa
qalbigii siiba ku soo noqnoqoto markii wuxuu go'aan ku gaaray dayman taa ay ka shidantay uu raadiyo ka wuxuu ku bilaabay xoolahi buu horta galay haddana wuxuu gaday beertii haddana wuxuu gaday gurigii iyo meeshii uu deganaa lacagtii yarad markuu isku hubsaday buu yidhi warniyahu dayman taatan raadinaya reerkiisii yaraa buu guri bannaanka ayaa u yabyabay meel kale oo dee aanu lahayn buu dejiyey ninkii safar buu galay dayman buu raadinaya daamantii uu raadinayay markaaba adduunyadaa u galay uu maray wuxuu maray africa asiau soo galay markii dambe barcelona magaalada la yidhaaho ayuu tegey markuu halkaa marayo waxa ka dhammaaday lacagtii wuu daalay wuu niyad jabay wuu quustay markaa markii dambe dee dhaqaalihii uu dhammaaday reerkii bannaan baad soo dhigtay xoolihii waad gubtay adigiina natiijo ma haysay subxaana allah ninkii wuxuu isku tuuray webi barcelona ku yaala halkii buu ku dhintay gurigiisii ku soo noqo gurigiisiibaa ninkii kajiiraha ayaan idiin sheegay ayaa gurigii ku noqday wuxuu arkay gurigiioo iska siraadanoo albaab miis yaroo uu ku cunteyn jiro daaradda u yaalay iftiin yari ka wadwadayo waa markaa fiid weeye markaa markuu soo galay wuxuu ku yidhi ma ninkii xaafis baa soo noqday maya buu yidhi xaafiskaas guriga baa horu naga gaday oo waa dee isagu waa lagala wareegay oo waxaan dhalaalayaa maxaa markaa ninka waxa u sawiran xaafis wuxuu soo helay dimantiyo waa kan dee iftiinsanaya wuxuu yidhi maya xaafista waa naga yibiyo waa naga tegay oo waxaan iftiimay oo maxay waa dhagax yaroon ka soo qaaday qulqulkaa yaree biyahee dhex maraya beerta dhagaxii baa la eegay dhagaxii waxaa la ogaaday inuu dheeman yahay halkii aad ka soo heshay soo eeg baa la yidhi halkii ay ka soo heleen oo qulqulkii baa la dul tegay waxaa la ogaaday beertii dhannayd iyo gurigii uu deganaayay eeryadii oo dhan inay dheeman ku fadhido oy tahayba meel dheeman badan laga heli karo saaxiibkeen xaafis xaguu tagay muxuu isku dilay dheeman buu isku dilay soo maa dheemantii halkay taallay gurigiisii bay taallay laakiin wakaa marka innagu waxa aad inooga dhaadhacsan oo inaga gadan in qof kale kaa fiican yahay in meel kale ay ka shidan tahay in waxaad haysid wax ka fiican qof kale hayo in intaad haysid ay yartahay marka lala barbar dhigay inta cibaado ama inta muumin ya waxaan hayno inooma dhadhamaan ma aragno mar walba waxaad moodaysaa in dhinaca kale ay ka shidan tahay mar walba waxaa laynagu yidhaha doogu xagga kale uu ka shiday beertu xaggaa kaley nafaqo ka leedahay waad aragteen odhaha caanaa jirta the grass is green on the other side soo saa maaha waa been garaaska ama cawska wuxuu nafaqo ka leeyay uu ka udgooyay uu ka doogsan yahay kolba halkaad ka waraabisa aduu haddaad soo weeciso ood hoostaada keentood aduu malayso you doing fine waxa kaa dhimana dariiqiisi baad haysaa youre still right taasna waad ku saxsan tahay meesha uu fikirkaagu jiro ayay tamartaadu tagtaa marka sheekadaasi waxay ahayd sheekadaasi waxay ahayd sheekadii noloshayda oo dhan dhinaca kale u jeedisay soo furaha maanta laga galo barwaaqada iyo isbeddelka iyo horumarka aad naftaada iyo qoyskaaga iyo dadkaaga ka dhex samayn kartaa waa sidaad adduunka u arkayso waa filterkaaga waa muraayadaha aad xidhan tahay laba qof oo isku qoys ka dhashay oo isku duruuf ku nool ayaa qofna uu ku odhanaya maxaa halkan yaalla qofna uu ku odhanaya am content intaan haysto waan ku faraxsanahay halkaan ka yimiday ayaa ka foolxumayd halkaan joogo qofna uu intaa quursanaya u leeyahay nio waxba waxaan wax lagu farxaa waa maskaxda waa intan yar waa maanka waa sidaad adduunka u aragto waa maanhagaaga dhadhanka noloshaadana ma keenaan waxaad haysato ama ha kuu yaraada ama ha ku bataan ee waxa keena macnahaad siiso waxaad haysato nin baa lagu yidhi ma lacagliiba to hanti badan baad haystaa wuxuu yidhi iikaadi nin caqli badan baa wuxuu yidhi haddaad eegto meeshaan ka yimiday ha lacag badan baan haystaa nin ladan baan ah haddaad si eegto meeshaan u socdo may nin caadiyaan ah ku kale la weydiiyey ma hantii laa tahay maxaan haysanaa intan yar baan isku celcelinaynaa 10 sano baan intan wadnaay you know that si fiican baad ogtiin soo maa si qof baad weydiin ood ku odhan bal nolosha ka war wallaahi waa iska caadi buu ku odhan qof galeed weydiin nolosha ka waran waa faraxsanah dadka qaar waxaad moodaa markay nolosha dhex socdaan sidii kalluun badda laga soo saaro dhintay wallaahi waa iska caadi waa khayr waan wadnaa welidee bal hadda waa qof dilan oo maaragtay wuxuu haysto iyo wuxuuna haysan maaha xaqiiqda dhabtee jirta ixsaabta taa maaha equationkii xisaabta waxa weeyaan waa maskaxdiisa madax culus oy ka dhex buuxaan fikiro faasida ayaa ku jira siduu wax u arkayaa dilan qofkan laabtiisaa fool xun adduunyadu arkayo wuxuu malaysanayaa xun wuxuu maqlay iyo wuxuu arkay wuxuu ku hadlaa xun
and therefore wuxuu arki waayo wuxuu qabsan karo. So change kan ka sheekeynayna ameenad wax noqotidi ma aha unida wax badan heshidii inaad wax badan helin waa sidaad u aragto waxa waxay nagu dhaca ma aha muhiim waxa ka muhiimsan waxay nagu dhac macnahan siino laba qof oo sariirta wada jiifo dhaqtarka ku wada jira ayadu tagay walaal iska waran baad mid oran wuxuu oranayaa wallahi waa liita maanta qof kale aad arkiyood kuna walaal iska waran ilaahay mahadi weyn maalintii la keenay maga hadli karin xitaa it's mindset waad fikirka waa saw fikirayso waxaad ku sheegaysa waxaad ka fikirayso waxaad maqlayso waxaad afkaaga bartay xitaa subxaanallah iyaga nooga qasood waa ogtiin marka si dhamaanayno waxa la yiraahdaa malaa'igtu waxay qabataa qofka qalbigiisa way tuujisaa waxa afkaaga ku badnaaba kaasi booda saacadda ugu awoodda badan leh maalintaadu waa 30 daqiiqo marka aad soo toosto ugu horeeya iyo 30 daqiiqo ka horeeya marka aad seexato waa labada jeer ee maskaxdaadu ay wax aqbali ogtahay aroortiina markaad soo toosto maskaxdaadu waxay ku leedahay ii sheeg waan raaciye markaad sii seexanaysana waxay ku leedahay arrin waxaan qabanaa xaaji dadka fahma intaas soddonka midi ugu horeyna waxay ku dadaalaan inay naftooda u yeedhiyaan waxa iyagu ay doonayaan farxad bay isku yeedhinayaan xidhiidho muhiima isku yeedhinayaan qaacido waxa jirta la yidhaaho qofka maskaxdiisa qashin qub ay noqoto wax walbo daraamo iyo qashina naftiisa ka buuxiya waxaasun baad dareemaysaa qofka maskaxdiisa ku haba afkaar awood leh ereyo wanaagsan bishaaro rajo farxad dad macno noloshiisa u samaynaya isku day isdhiibid la'aan laa furan balaa anta qofka intaa isgeliyana intaas way halayaan so waxaad hadda haysato iyo waxaad hadda dareemaysidi maaha waxyaabaha aad gacanta ku hayso uun waxa go'aamiya noloshaada waa gudahaaga waa wixii aad isgelisa unbaad dareemaysaa haddaynu isbeddel rabno waxaad meel adag ku qorataa halkaa ku qoro ayadii waxay odhan jirtay dhexidhkan wax ku gelinay halkaas hoosaa wax ku gelinay marka halka dambe gasho meel adag ku qoro arrintan kuu sheegayo meel adag ku qoro intaa ka soo adku bes afkiina ka ilaaliya because kelmaduhu awood weyn bay ku leeyihiin ciyaalka iyo ubadka markay korayaan from the age of 1 to 7 wixii lagu yidhaahdo saameyn weyn buu ku yeeshaa ciyaalkeena waxa ku dhaca iyo kalsoonida iyo qadka u diiday inta badan because waxaan u soo dhiibayno ku soo akhriyaynay kelmado awood badan oo negative ah markaad ciyaalkaaga la hadlayso ka ilaali inaad la combergarayso qof kale kheyrka waa sidaa qof walba wuxuu leeyahay dariiq gaar ah standards u sheeg waxaad u sheegtaa qiyam iyo akhlaaqiyaad sare oo ku bedeli kara kuwa hayo ha ku odhan cibaado inakaagu saasuu sameeya adi maxaa ku haya cibaado inakaagu inakaagu isku mid maaha waa laba adduunyo oo kala duwan qof walba wuxuu leeyahay fursado u gaar iyo caqabado u gaara kelmadaha negativeka ka ilaaliya ubadka xitaa qofka weyn ee maaragta majuurka ee qaangaadhka wixii maskaxdiisa ku soo noqon bal u fiirso maanta markaad sii socotid wax dhegayso bal hadda gaarigaaga ama mobiilkaaga wax ka daaro waxaad dhowr jeer ku celceli waxaad saarka markaad shaqada tagto wixii afkaaga kusoo noqnoqonaya wixii aad maqlaysay afkaagu kusoo degdegaya waad aragteen soo ma maskaxdu waa sponge waa kale wixii aad maqashiiso ay ku socda marka halka waxaan ku gabagabaynaynaa waar intaa yaree kurka ka soo adkaada maanka weeyaan waa sida adduunyada u aragto waa hafakarkaaga intaasaa go'aaminaysa qofkaa tahay waxaad sheegtidna wuxuu ka turjumaa waxa maankaaga ku jira waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha qofka maankiisa fura ee intellectkiisa iyo caqligiisa koriya waxaa ka mid a la yidhahdaa layliga ama jimicsiga aroortii hore oo 30 daqiiqe ugu horeeya maalintaada haddaad ku bilowdid baa la yidhahaa aerobic exercise waxyaabahan jimic orodka ama maaragtay ama gucleynta ama socodka waxyaabaha wadnahaaga iyo sambabkaaga neeftuurka ku soo waxaa la yidhahdaa waxay neeftuurkaasi wuxuu geliyaa dhiig oxygen badan leh ayuu u diraa maskaxdaada maskaxdaada qaybteeda la yidhaha cerebralka cerebralkuna waa qaybta qaabilsan fekerka halabuurka go'aan qaadashada iyo xal samaynta dhimashada dhabtaa waxaad moodnaa maalinta qofka la aaso dhimasho kalea jirta waxaa jira dad nool oo dhintay haddana waxaa jira dad socda waxaa jira dad socda haddana dhintay markay maalmahaagu isbedeli waayaan ay maalin walba la mid noqoto maalinta kale ee shalayo maanta isku kaamid yihiin ay beriyo saan dambe darhaad la mid yihiin ee noloshaada uu ka dhex baxo wixii isbeddelkii waa waxa keliya kuu kordhaya uu yahay da iyo foolxumo ila markaad da-aynaysa oo foolxumaanaysa timaha iyo cidi unbaa kugu baxaya daatsid daa unbaa kuu kordhaysa waxa keliya isbedelaya markuu da-daada yahay that's when you die waa markaasaad dhimatay markaasaa markaad duco nagaga kaa waajibta annagana da ilaahu ninkii ama nolol amba geeri mid uun sasama marka waxaasoo dhan waxay ku bilaabmaan maanhagaaga
sidaa adduunka u arkayso saad u fakarayso waxaad ka fikirayso waxa maskaxdaada ku soo noqnoqonaya marka intaa qorshe ka yeelo waxaan siinayaa tallaabo inaan isleeyahay maanhaggaaga way sixi karaan waxbay ka tari karaan waxaa ka mid ah maskaxdaadu intaanay adduunyada u soo bixin inaad adigu wax usoo sheegto dadka qaarna waa falcuriyayaal erigaa halkaa ku gunta walaal halkaa ku gunta ha halkaa meel adag waa falcuriya iyo falceliya midna wuxuu shaqo ka dhigtay inuu adduunyada daawado ka sheekeeyo midna shaqadiisa waxa weyaan garin the job done waxbaan qabanayaanu waxay doontaa noqto duwar noqo isku day inaad wax samaysid ha khaldamo ha khaldamo anu berigaan bilaabayay speaking careerka wallaahi been idin ma sheegayo berigaan bilaabayay may ahayn xitaa wax laga hadli karo unethical bad wax dhaqanka ka baxsan wax lagu dhici kara ma ahayn waa kaynta lagu horistaajo lagu yihi dariiq ka dhex samaysa ma ku dhici lahayd laami weynahaad soo raadsan lahayd walaami idin la yaqaanay gaay odhan lahayd anano ilaahay baa igu waday addoon baan ahay ilaahay baa iska keela ilaahay markuu rabo inuu cid bedelo cid iyaga ka mid u isticmaala way iga maqneed aniga awooddeeda ma ahayd yuu iskaar ilaahay ma ahayd markaan bilaabay waa walaila yaabana badkooyadii baa lagu dacweyey qamar waa cabdaay inankaagii maad waa kan qori leekaadee timihiina ku baxeene siduu u qayliye maxaa ka galay dugsigiisa iyo briggiisa yar muu bisanka u qabsado dugsigiisa yar iyo briggiisa yar muu bisanka u qabsado hooyadii baa igu duloojatay ilaa kugu dhaashay haddaan ku dhalay waxaa hooye faraha ka qaad kayrka waa kuwa waa run hooyadu waxay jeceshahay inuu inankeegu iska qurux badnaadu labisto u isdhaldhalaaliyo maaragta noloshaada haddaad rabtid inay inta hore iisi noqoto fine iskaga raacayso hadhow markaad lixdan jir noqotid baad kaariyoolo noqon that's how it works ama noloshaada xilliga hore adayga iyo kulaylka iyo dadaalka iyo ku dhaca iyo kalsoonida bar xagga dambe ka fududaanaysa kuweenna hadda dadaalaya dididaya ee saddexda shaqays ku qabanaya habeenkii soo jeeda night shiftiga samaynaya ee waqtiga yara u soo haray uberka ku tuuranaya 10 years later noloshaada iyadaa ka fududaan doonta kuweyn hadda raaxaysanaye maaragtay iska baashaalaya maqaaxiyaha fadhiye sheekadu la weyn tahay in la labisto wax maaragtay layska xaragoodo oo layska baashaalaya wax la tahayna berri ku nasanaya qofka dadaalayay trust me maalintaasaad shaqayn maalintaasaad weliba shaqo adag oo foolxun qaban ma jirto nolosha mar ka mid a oo adoo iska raaxaysta aad natiijooyin fiican helayso qof kastoo taqaano oo wax horumar ka mid a ama wax guul ka mid a haystaana ha moodin maalin aad nasanaysa ood iska raaxaysanaysay buu shaqaynayay habeen aad si fiican u seexatay buu soo jeedi ama haddaad shaqada qabanaysaa ama hadhow daatid waxaan waa process ha moodina inay iska fududdahay anu markaan halkan imiday waxaa laga yaabaa dadka qaar inay yara arkayaan noloshii oo yara fududaatay oo maxamed cumar baa halkan maray oo wallaahi waa u shaqaysay wallaahi ninku nasiib badana waa u shaqaysay waa u shaqaysay ninkii isaga ahaa wallaahi hawshu waa iskugu beegan tahay cidna ma ogaan doonto shaqadaad qabatay iyo waxaad ka shaqaysay iyo habeenadaad soo jeeday iyo xirfadahaad isbartay iyo dadkaad baratay iyo naftaada qualitygaad u yeeshay iyo sidaad uga shaqaysay maskaxdaada iyo maankaaga iyo sidaad ugu dadaashay inaad wax noqotid xitaa waxaa lagu odhan markaa natiijooyinkaygaad heshaa lagu odhanaya wallahi wuu nasiib badan yahay nasiibka anigii ahiliya adig ku hili waaye obaxay ma jiro ma jiro qofku maanta inuu wax noqdo rabaa meeshuu doono wax ka noqon karaa waxa ugu weynaad wax noqoshada ku bilaabi kartidna waa halkaad joogtid uun excel garee inta yaraad ka shaqaysid uu soo excel garee anu kumadihi walaal kumadihi caawa ama habeen dambe ama saakuunta ama sanad kadib noqo khabiir laga dambeeya kumadihi walaal waxaan ku leeyahay halkaad hadda joogtid uun xidig ka noqo oo qofka ugu fiican ee la hadal qaado noqo talaabo weeyaan halkaad hadda joogtid haddaad excel garaysid meesha labaad baad u gudbaysaa meesha labaad ee tagtay haddaad excel garaysid meesha saddexaad baa u gudbaysaa meesha saddexaad haddaad excel garaysid meesha afraad baa u gudbaysaa sida loo karaa waa sidaa anu waxaa jirtay beri aan baryootami jiray xafladaha laga qabto magaaladaan ku noolaaya boorama wallaahi beri aan baryootami jiraa jirta oon odhan jiray walaal in yar baan hayaa ku daraa oo lagu odhan jiray dad waaweyn baa fadhiya shalay baa ahayd shalay baa markaan makrafoonka qabtay laygu qosli jiray oo la odhan jiray alka yar cawlan muxuu sheegaya waan jeclaa waxaa ii sawirnayd meeshaa u socdo waxaa ii sawirnayd inaan halkaloo kale idinkala hadli doono waxaa ii sawirnayd in fariinteeda la gadan doono waxaa ii sawirnayd in ereyadeeda wax bedeli doonaan waxaa ii sawirnayd dariiqan inaan ka dhigi doono dariiq dadku soo raadsado waxaa ii sawirnayd waxaan laakiin qofnima garanayn maadaamayna garanayna way igu caayanayo la yaabanayn hadda waa jeceliyi adiguna waa saaso markaad meherad cusub bilaabaysid waxaa lagu odhan war waxaa waa lagu cabdisaaq maxaa lagu yidhi maalinta meheraddaad furaysid
I'm sure waxa lagu guuri Ahmed baa kamid laga yaabo dadku waxa ku guuri war corona jiray afur baa lagu guuri laga yaabo ma jeedinaani waxay warka qof kasto wax bilaabay markuu bilaabay waa lagu qaslo calaamad waxa dad baa kaga horay dadka halkaas ku xidhaya qodobka koobaad wuxuu ahaa manhaj attitude maanka laga dhaqaaqa waa ki hadra walaa allah xariiste inta maanku gaajaysan yahay guuli waa wali qof hal milyan oo dollar haysto qalbiga caayirka aadarta oo ka muuqato inaanu dhadhamin badnaan iyo barwaaqo qof wax adarkii aan baad ka hayno caaw meel u seexdaan hayn laakiin qalbigiisa qaninimada ka muuqata adoo adyaabis oran soo ninkani caaw meesha seexan lahaa ma hubee xay ahayd waxaanoo farxad iyo waxaanoo dhiyad sami iyo waxaanoo kalsooni maanka waa mastaxa marka kurkaa ka adku walaa qodobka labaad bii gudbinayaa waa is aaminid belief a b c d baan idinku yidhi soo maay belief qaacidada labaad ee aan u dadkeena baraa waxa weeyaan in ku celceliya waxa weeyaan dib ha u soo curato is-aaminidi nafteena ku qabnay sideen u soo noqonaysaa dibde si ugu soo noqonaysaa waa inay noqotaa ajenda nafeedood aad u soo dhigaysid oo naftaada aad kula dadaashid ood naftaada ku khasabtid oo naftaada aad bartid oo toogtaysid inaad naftaada u sheegtid inaad wax noqon kartid qof kastoo wax noqday waa adoo kale